kusoo dhawow channelkeena waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda Manchester United ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku jirta dhibaato xoogan marka la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyay tobare Jose Mourinho ayay Cameroon ko dhan wada qabtaan marka ay marxaladan gasho kooxda kubadda cagta Manchester balse Mourinho ayaa iska leexiyay dhibaatada kooxdiisa isagoo marna dhabarka u saaraya guuldarada kooxda soo gaarta qaar kamida madaxda kooxda halka ciyaartoydiisii qaar uu ku eedeeyo inay guuldarada iyagu soo buuxiyeen Jose Mourinho markii uu baraaje la galay kooxda Valencia ciyaaraha tartanka Champions League ayaa la weydiiyay ama saxaafadda u sheegay saddex ciyaaryahan oo kooxdiisa kamida inaysan waxba ka galin dhibaatada hadda xilligan kooxda ay ku jirto yaani wuxuu la jeedaa inay saga raaxaysanayaan kuna qanacsan yihiin marxaladda hadda ay ku jirto Manchester United Manchester United ayaa cadaadis saaran kadib markii ay guuldaro kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee West Ham United ciyaaraha Premier League iyadoo ka sii horeysay guuldaro ka soo gaartay Frank Lampard ciyaaraha tartanka League Cup-ka waxaa lagu sii daray bareejo ay la galeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Valencia oo ka socota horyaalka Spain ee La Liga iyagoo wada ciyaaraya tartanka Champions League United koo 17 dhibcood ay horyaalka lumisay 7 kulan oo la ciyaaray waxaana guuldarooyin kala kulantay kooxaha kala ah Brighton and Hove Albion kooxda kubadda cagta ee Tottenham sidoo kale West Ham United sidoo kale bareejoyin ayaa gashay kooxda kubadda cagta Manchester taasoo dhibaato ku noqotay tobare Jose Mourinho Mourinho iyo wiilashiisa ayaa hadda u wanaagsaneen shaqadooda garoonka Old Trafford mo waa uu diiday saddexda ciyaaryahan ee u sababeynayo inay guuldarada kooxda soo gaartay ay sabab u yihiin bandhigga hoose ee kooxdeeda saddex ciyaaryahan ayaa u soo baxay oo yiri laakiin sama sheegi doono saxaafadu waxay u badinaysaa Eric Bailly ciyaaryahan Paul Pogba iyo sidoo kale xiddiga la yiraahdo Anton Martial oo isku dhacsan yihiin kooxda Jose Mourinho uu hoggaamiyo inay sabab u yihiin laakiin se Mourinho waa uu diiday inuu saxaafadda ka hor sheego saddexdaas ciyaaryahan hadaba adiga daawade yaad is leedahay dhibaatada Manchester United waa uu sabab ma tobaraha ama ciyaartoyda waad ku maasantahay si daawashada warbixintan aragtidaadan qaybta hoos noogu raad.